mahadiyaha gaarta walaasheen qadiijo oo suukaaye yeertay ayadana waxaan leeyahay ilaahay ku garab galo meelina la gaartaba waxaan rabaa inaan si guud u hadlo runtii saad ogtihiin qoondada ayay dumarka ku yimaadeen runta aan isu sheegno imbigaati marka laga yimi six lix percentiyaa lahaay boqolkiiba lix keliyaa lahaay haddeer baarlamaankii kan ka horreeyay afar iyo toban keliyaay ahayd maanta afar iyo labaatan aan haynaa marka qofka maskaxdeeda u sheegaysa ama gabadha maskaxdeeda u sheegaysa anigu qabiilkayga isoo doortay waxaad ogaataa markay albaabada la garaacayo arkeen iska kaa daayeen moogii qoondo ayaad ku soo baxday runta aan isu sheegno yaan horta taasi la reed maray juhdigii la galay waa in la qiraa sumcaddii iyo waxaad samayseen magaca iyo maamuuska aad wadiin annaguna waa qiraynaa waxaa idiin sheegayaa xilli baanu weli dagaal baa yaallaa ma dhammaanin qofna waxba lama siiyo haddaanu isagu doonanin oo aanu ku dadaalin waa ogtii dagaalkii aan soo marnay waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xildhibaanadii baarlamanka iyo hay-adihii civil society-ga ahaa sida iswa oo aniga aan ka mid ahay iyo iido oo aan ku dadaalay afar iyo tobankii hore inaan hoos looga noqonin ee ku jira xildhibaanada inta kale naga maqan lix iyo tobankana aan soo gaarno dadaalkaas waxaan u malaynaya inaan aada ugu guulaysanay meel fiicanna noo marayso in badan oo kalena way noo harsantaa dagaalkeenu muxuu ku ekaa ma inaan xildhibaano noqono fadhiisano baarlamanku ahaa mise inaan go-aan qaadashada ka qayb galno inaan maanta idinkoo xildhibaano ah kana tashanayno inaan ka mid noqono hoggaanka maaragta dalka ugu sarreeyo aan iskugu nimaadno munaasabadan waa wax lagu faani karo waxaan isleeyahay waa maalin taariikhi ah waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaaya codka haweenka gobolka banaadir ee ku dhaqan caasimadda 17 degmo ee baaxadda weyn inaan idhaahdo musharaxadda ku soo dhowow rajadaadu inay rumowdo qaar hadday oga shaabo musharaxadda inaan muxuu ahaa inta sheego madasha maadaama ay ballan qaadeen sadda inay quraayaan oo madaxweyne xasan weyn yahay inaynana hagranin oo ay siday ballan qaadeen oo ilaahay ugu ogaa oo haddana ay noogu daayeen noo soo saareen inay qadijar u taageeraan oo ay naga daayaan luqluqyada kaleeto hadalkaygan markaa maanta waxaan ugu talagalay inaan gaarsiiyo gabdhaha xubnaha ka ah labada gole ee siyaasiyiinta ah iyo gabdhaha kale ee soomaaliyeed in doonashada xilkani ay u arkaan mid ay gabar kastaba iyada doonanayso inay u aragto oo aan ahayn mid khadiijo keliya doonanayso inaan loo arkin inta codka u leh gabdhaha soomaaliyeedna ay ka bilaabaan codsiintooda ay maanta ayaga isu anaa isu soo taagay gabar kaloo ka mid a haddii ay isu soo taagto kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaadna sidaas unbaan haddii ilaahay yidhaah aan ka dhex ka hor oran lahaa waxaa ila mid ah oo haweenka soomaaliyeed iyadana u sharaxan oo aan rabaa inaan xuso kursiga gudoomiye ku-xigeenka labaad oo walaashay xildhibaan maryan haaruun oo haween ah ay iyadana u sharaxan tahay waxaan rabaa marka annaga ka qaybgalka siyaasadda haweenka wax badanaa lasoo jiiday gabar kastoo annaga naga mid a ama gudaha joogta ama qurbaha joogtana si gaara u taabanaysaa waxaan si weyn u ixtiraamayaa rag badan oo dhinaca dumarka u janjeera mujtamaca soomaaliyeedna kulligood hadda waa wada ku baraarugsan yihiin waxtarka haweenka dhowr 30 sano ku dhowaadkii hadda lasoo dhaafay in gabdhaha si gaara loo dareemay waxtarkooda alxamdulilah waxaan rabaa markaa walaalayaal saaxiibayaal xildhibaanada sharafta leh idinkoo og inaan meesha tago haddii ilaahay yidhaah gabdhaha kale soomaaliyeedoo og inaan meesha tago isla xisaabtan noo bilowdo haddii allaha awadda la ogolaaday codkiinna ilaahay kalsoonida aad igu siisaan oo ilaahay idinku ilhaameeyana aniga keliya ma soo qaadanaye waa isla soo qaadanaynaa ma aha xil aan ku raadinayo inaan kursiga kore fadhiisto ma aha xil aan ku raadinayo inaan gurigayga bedelo ma aha xil aan ku raadinayo inaan baabuurkayga bedelo waa xil aan sidii hadda idinkugu dhex jiro idinkugu dhex jiri doono wabilaahi tawfiiq.